تن إيا مركي كوحدة قواريش تال شاب لغا ساري دقمدة عالدير يقوبل كغل قدود وحا مالين بكان حيقة ديب لوهو القرين يقوبة مهيم وابلشدة دادكا كونول دقمدة عالدير ويسحلقة ما يأيا كوغوليستين إن ديب لوه فوري اسكولك دقمدة عالدير وين مدى حرام مناسبات كوبان او لغو قبتي حارونتا اسكولك أيا وحا كاقيب غلا سراكيش عيدمدة حوغة دالك يكوسوغان دقمداس odiyaasha dhaqanka iyo sidoo kale masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ugu horeen waxa halkaas ka hadlay maamulka iskuulka degmada Ceeldheer iyagoo carabka ku dhuftey baahiyaha ay tirsanayaan waxaan soo nimiday furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2023 2024 ee iskuulka degmada Ceeldheer marka dugsigu wuxuu soo maray heerar kala duwan haddana waxa furmaya maxaa la yiraahdaa waxa barashadii sanad dugsiyeedka cusub 2023-2024 marka insha Allah ta'ala dadka qortaankii ardadana waa u bilowday waana socdaa insha Allah ta'ala dadka marka degmada waxaan leeyahay ardada hal keeno waana socdaan laga bilaabo isbuucaan oo dhan way socota qortaanka hadana way socod doontaa insha Allah ta'ala aan dadka reer Ceeldheer ee u dhashay degmadan meel kasta ay joogan ama dal ha joogan ama dad ha joogan dal ay dibad inay horumarinta iskuulkan ay qayb ka geystaan sidoo kale waxaan baaq iyo codsi u dirayaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada wasaaradda waxbarashada galmudug wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo daneeyayaasha waxbarashada dhammaan intii waxbarashada daneysa ayaan waxaan leeyahay waxa iskuulka Ceeldheer u baahan yahay kaalmo aasaasiya waxaan idin ka codsanaynaa inaad kaalmo aasaasiya aad ku caawisaan iskuulka Ceeldheer gaashaan le Saahid Jaamac Faarax tariyaha guutada 12aad kumaandooska gorgor ee ku sugan degmada Ceeldheer ayaa waxa uu balan qaaday macallimiinta iyo ardayda in uu ka caawi doono adeegyada muhiimka u ahaa tan waxaan rabaa inuu saddex qodob saddex kalmad ka hadlo bas meeshan iskuul kan joogno sadex fariimood aan bixinayo mid waxaan u dirayaa wasaaradda waxbarashada heer galmudug iyo heer federaal waxaan leeyahay waxbarasho qaybti aad ku lahaydeen ka fuliya kana qaata iskoolka degmada Ceeldheer waxa la waajibaadan ka saaran ama dayactir ha noqdo dhismo ama ha noqdo iskool iyo macallimiinta waxbarasho mushaarkooda waxaan rabaa mas'uuliyadda ka saaran ka qayb qaadataan u dadaashan fadhiga uga istaagtaan midna waxaan rabaa inaan qolada jareedaha oo Ceeldheerka aanu deegaankiini qof walba deegaankaas ay hagaagsaday tii hagaagsada deegaankiina oo macallimiintiina iyo ardaydiina hoos fiir gaashaan dhexe maxamed cali culuso iyo gaashaan daawud abuukar abdi ayaa dhankooda madashaasi ka hadlay waa maadsantihiin soomaaliya markii la yiraado galabta iskoolka Ceeldheer hadaan soomaali u midaysnayn ahayn asan saraakiisha garba iga fadhida aysan joogi lahayn ma lagu kifaaxi lahay markii cadawgu jooga ma lagu kifaaxi lahay soomaaliya markii aad maqashiin oo calanka buluuga aragtiin qofka sabaxaynimaha iska soo gooyso soomaaliya hadii lagu yiraahdo qalbiga iyo gacanta isla socdaano macallimaanta idin shoogi doonta waxa aad dhaw iskoolka markaas soo gashiin macallimaanta idin shoogi doonta soomaaliya la'aanteer iyo ciidamada qalabka sida la'aantood maanta Ceeldheer luguma kifaaxeen meelo badan oo xaflad lagu sameeyo luguma sameeyeen waxaan ku joognaa maanta waa ciidamada qalabka sida iyo wada jirka soomaaliya waxa la been sheegan u maleeynaa dadka meeshan fadhiya oo inay raas aseer ila raas gambooney ka yimaadeen waxay u yimaadeen oo waxa way dadka Soomaaliya shakhsi kasto Soomaaliya oo meesha uu ku nool yahay ayay u dhaarteen inay dhigooda iyo dhididkooda iyo waqtigooda inay u huraan marka saasi la ajligeed anagana waxaan nagala rabaa marka inaan maarta qofku hadaf uu leeyahay munaasabadan maaragtay iskuulkii degmada Ceeldheer la furaayo ma aha waxa laga rabaa wiil caweys dheela wiil dadka dhaca wiil maaragtay xashiish caba wiil oo maaragtay tramadoore wax isticmaala ama gabar noocaas laga marabay waxa laga rabaa saraakiisha bedeli leh jiilkan hadda ma saraakiishada nala joogtay kuwa lamida ama maaragtay wasiirada ama xildhibaanada jiilalka idin kamida dadkii maartay noocaas oo kasoo bixilaya laga rabaa waxbarashada iskuulka degmada Ceeldheer
اسکول کدک مدر عیل در ایا وحاء کاف لحی کمانان آردهی و هاتن کسگان عالم که قیبی سکر دوان و حنا هد اسکول که قیب کمیده لگد درم ایا بربر حوجان آسوجاری مددی کوحد قواریش تال شاب حال کای گانت کوهی سی محمد عبدالله عمر وربه انت قرن کا عیل در جل جدود